أبيض بهذا نقول صعنا مقرت أبيض يعني ضد قونية ماشي اللي قصود دياري سوما سيدا موقتا ضد قونية ضد قونية دياري حيان بس التليفون هذا ولا حر حرني مجرتة مش واحد ضد يرو حوالي لا ما في ولا يقانا هذا وحر نوشي وحشي وجرتة أنا صباحين هي مركة إمارات كمارك يسمى يعني إذا ما إنه الله يرى إمارات كيسود شلون شيء جاي مركة تيم صباح هذه ما أنت إمارات كو أمانة ليدي وصوب أحد وأنا عدى أول مغاسكو جيني وحي أنا قلتوا قبل أن ونوسي شكت وحي إن بناك يلا وحقر صوم الجيران مركا عيدا الله ما بانو يري حسن بوليس بس ربنا ها حسن قميس قميس يقول ربادي وحواري هارون وشي وحي يري عيدا نكي بقل دولار ربو هجو نكي عن ربين بقل دولار وكان عسين أنا أبحو ده أديد أديد ولالك إساقا ومهتسنية ولالك راقات كجرة سودو هاي ولالك غالية السلام عليكم. وعليكم السلام. تليفون كله ودور حاليا دقيقة هذا يستر رأيك أكو بس. ما لم تليفون كله دوي الحمد لله إلى اللهم فايدا يا ما يبى أنا نقدر الله هاي أرنتوسو كتباجي. أي أرنتوسو كتباجي أو سير معناها سياس لانوال بمكيف ما كجراو كم إنشي بير فلذا ما دوس اللي تاس ما يأري أنا أونني اللي جيل الله تاس. هاي استبدك استبدك هجو جوين هذا ما دون ايضا انكو مو دتك جيجني والفهمان الكونفر اني فهمان وي مدحوينا الصوماليا مدانا حسن شيخ محمود تليفون هذا محو افري واي ضد والله ضد داس والاسابي ارسديو والاسو انكتال قليو ضد افرون مهاينا وانا دتك كونفر ما انكتالي لهاين لتالي لهاي اني ولكن هناك اشياء اخرى في المنطقه التي تتمتع بها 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 maxay iga baxay walaalow waad arkay sidii dadkii la soo qorqoray am gaano laga soo ururiyay meelahan xafadiisa baasha la soo kare hay ma arkayna dad caadi oo su'aalo caadi oo madaxweynaha la weydiinay ma arkayna laakiin waxa ay ugu yaab ka fadmay markii la yiri imaaraadka imaaraadka carabta markii la weydiiyay walaal qaali ya ku soco hadalka kala goynin waqtiga macnaheedu waa xiriiri hello markii la waydiiyay wuxuu yiri bad taqaana ilaa dawladdi wuxuu hadda ku soo qabsaday maxamed siyaad barre ya xilligan inta u dhaxeysa calaqaadkeedu wuu jiray wuxuu yiri bada demada waxaanu intaas buu arintaas khald bay ahayd inuu saad ama ahayn waxa markuu soo nin masuul ah inuu macnaa xilligii si maxamed siyaad barre hadde wagaray uu u يا أخي تقول لحيس علاقات بي إمارات في هي هذا مدحوينه الصومالي مدن حسن شيخ محمود ما أنتي وحويري تلفنك قفل بمعني ضدي دوا وكقيب قلي كرا لكن تلفنك ما لفري واسواش هلاو صدو السلام عليكم على الوقت سلامي والله معلم ماشى دول حسن الشيخ والشيخ يود هلك مجرتو وون جروب ما فيها وام جي اويل ودك ولا حراشي كلام كيس هلك صحة مجرتو مالا أسعط مالا كتعتني ما جرتو ننكاس إلهي وينا واحد كاها ما يخبطو ودن كانوا وقطي قروب كانوا كتني قيبا وحي يدوعو كتني ودن كانوا أسيقل ليا يا عمل وحني هو إلهي حاكي قريقي ولالكي أموليه صديقي أبوله وضن يكري ينفعنت أديا مركا وحاوه ولي أدوك تاكلو على ما أركن دولة ساسة ورد دولة نمدي وقع ياري
انت وحان وقعد صناي وحين تهي ان معرتي ميلان اي معرتي اي تراحل قفك يعني بفور بانت فايف كي لو مدخ مويو مركو وحان لايق اي معرتي لفت القرين يا ميلان ان اسكو دور ناطو او معارض اي سجين معارض محافظ اي وضا نقضان اي داد كود اي دال كود اي وفي اي معرتي اي اسكو حرنادان ودنك وحوجيه سوية ووجيه دا حسن سور ربو مركو وحان ربا انا مدقال انك لقو قبلو سمين قلنا سيدو كله وحان ربا انا معرتي قعن قبصدان اي معرتي اي معرتي ايقان اي معرتي لقهو سفايدين حسن ومسعر الدول النمو حسن وحوو السعودة تبقي سيدان اي كسو حفو السعودة ربطان اي كبعي سبحتان وحكتك اي حسن سيدان اكون كبقال كدقو وروا انو مال اسكفر يستوب اسكدقو مارت عامن يبال امال اسكدقو وكدقو ماشوهو وانفد وحكرما وانا اركي دونتا معنو واكو سيدان ادي ادو اما سنتا ولاشا سيادة ماركي سي معنيه سؤاليه ددوينها ayaanu markay sawli macnihi xasan sheekh maxmuud hadii telefoonka u furay aan eegi doona dad fara badan ba macnihiina soo wacay anagu telefoonkeena ma xirna may iyo maxaa magaca siman mucaarad iyo muhaafid telefoonku waa free inta dawladda taageersan ee difaaceysa way ka hadli kartaa meeshan inta dawladda ka soo horjeeda way walaal baa qad ku jira halo soo dhaw halo halo waa dhaway walaal aadan waa ku salaamay waa ka qaaday walaashay maxaa kaaga baxaya su'aalihi madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka dadweynaha free may ahaayeen taleefannada ma loo furay dadko dhan dal iyo dibad bay dad yaro xulashada meesha fadhiyay soo kulaysan anigu arkay isku wada raayi ah oo isku wada qadiyada laakiin waxay ku maamaan reer Baydhabo ama fada ma fadeen aanu baa ku fadsin wallahi shan sano saasay ku khasbanahay waa gartay laakiin sababta taleefannada macnihii loo xiray maxay tahay dal iyo dibad de maxaba telefoonka ka sheegaysa dadkii meesha fadhiyaa baan xitaa aan laga wada qayb galin dad yar oo xilaba la dooranayo choice bay ahayd marka waxba la qarinaya Soomaan marka cabsi baa jirta su'aalaha furan wax badan baa la qarinaya wax badan baa la qarinaya laakiin anigu taan isweydiinay waxa weeye ciidankeen arkay ee farmaajo ka tagay waxa loogu cabsi qaba baan anigu ilaa hadda isweydiinaya iyagu meen dad noolahayna waxna qaban kara waxna qabsan kara wey ugu dambeyntii laakiin madaxweynaha uu iscadeeyay Soomaan san sheegayney imaraad maanta uu ku xilciliyay sida la sheegay ma imaraadka hawshiisu mar ma saara waacada imaraadka hawshiisu ay cadahay aad bay u cadahay imaraadka hawshiisu cid wax ka qaban kartaana ma jirto aad iyo aad bay u maasantahay walaashayada walaal baaqadka ku jira soo dhow adigana waqtigaaga qaado maxaa kaaga baxay dooda dadweynaha ma loo furay halo halo salaam aleykum aleykum salaam doodi maanta salaam aleykum doodi maanta dadweynaha ma loo furay maanta madaxweynaha Soomaaliya horta macalaadana wax loo furay ma laha koode hay war loo ogeyna ciise ma laha warkan waxaad horaad u sheegtay ku soo isdaba dhigo aan ku dhageysano ma fahantid waxa waye xasan oo run sheegay doonfaar oo daahira ka dhaw marka waxa weeye meeshan waxa waa lagu kala baxay naagii isxilxiraayo aad sheegaysaa meeshay maadeen iyo wax qorsheysanay ahaayeen waxa way madaxweynaha laakiin markay se telefoonka inuu dal iyo dibad u furo muxuu uga baqay sababta maxay tahay taas waa iska cadahay waa iska cadahay oran kuugu sheegay waxa waaye kaasoo oran sheegay waxa waaye waa oran kuugu sheegay walaalayn waxa waa wax la furay malaha dood wax la furay malaha wax qorsheysanay ahaayeen waxa way dalkii laakiin imaaraada loo dhiibay uu cadeeyay Soomaan madaxweynaha walaalka isaga aad buu mahadsan yahay waqtigiisu waa u dhamaaday rajaynaya walaal kale ayaa qad ku jira waxa weeye telefoonka wali waa u furan yahay qof loo diiday haba yaraatay ma jiro studio warbaahinta SMC ayaad inagala socotaan dooda dadweynaha mucaarad iyo muhaafid reactionka dadweynaha ay ka dhiibayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta yiri macnaha telefoonada waa aan furnay way walaalba ma arkayse dhowr jeer ina soo wacay waan eegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo dadweyne madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar waxay dhahayaan telefoonada maanta waa loo furay dal iyo dibad su'aalaha la weydiinayay qaarna waxay dhahayaan maya way adigu marka maxaa daawatay maxaa ogtahay maxaa rumaysantahay programka uu duubay waa loo jeedaa hadii telefoonada aan la furin sababta telefoonada loo furi waa maxay tahay maxaa madaxweynaha Soomaaliya telefoonada uga baqay in la furo midda xigta sidee baa markaysa loogu tilmaami karaa markaysa dood furan hadii telefoonada dal iyo dibad aan la furin walaal baaqad ku jira halo soo dhow haye halo maxaa ku dari lahayd
waxaan ku daraya horta madaxweynaha madaxweynahan uma sheegi kara gudoomiyaha xaafada kaaraan baanan u kubasaynayaa ninkaas horta awalba waa la iska ogaa xasan sheekh waxaa maanta meesha ka muuqdana caruurtan uu soo aruuriyo meesha uu soo saaray waxay ahaayeen dhalinyaro uu oran jiray mar uu dhowr bilood ka hor ahayd u malaynayaa dhalinyarada waxaan shaqo la siinayaa intuu dhowr xaafadiisa soo aruuriyey waxaan siinayaa maaragtay shaqo la siinayaa oo la oran jiray waa intii beeshiisa intii macnaha asaga u dhadhaweed beesho dhan maahane inta xaafadiisa intiibu caawana soo aruursaday mar wejigiisaanad ka akhrisan kartaa inuusan xasan sheekh wax runa ku hadlayn wejigiisa qofkii u jeeday wuu arkaya oo caqli leh marka uu leeyahay maaragtay marka su-aal la weydiiyo ahayd gobolladan maaragtay dagaaladu ka dhacayaan oo sool mar la weydiiyey way heli doonaan waxay rabaan xasan sheekh waa khaa'in waana loo jeedaa waana 20 qof waana qof walbana wuu arkayaa midda imaaraadka kuusoo hartay midda imaaraadka walba waa la ogaa xasan sheekhna faraa laga hayaa wuxuu u gariirayaana iscaddayn waaye imaaraadku u sheegayaa inuu maaragtay dadkaanu nuulo meelaha ka hadlayo imaaraadkuukuceliyo soomaan uu ku celceliyo luuqad adag uu ku sheegay nin la daba taagayujeedada u leeyahay biyola-aan ku liqa waaye soomaalida nuunuulo meelaha ka nuunuulo u sheegaya inaysan waxba suuq hadday ku kufsanayaan imaaraadka inaan niic laga dhihi karin taasuu reer xamar dadka jooga u sheegay meel kale ma xukumee midhahay xaafadda kaaraan ma xukumaa baan u malaynayaa marka ninkaa warkiisu waa cad yahay waddankana faruhu ka bixiyey waana tuug khaa'ina waa tuug khaa'ina tuug khaa'inan laadar waaye laadaradii filimada dhigi jiray waay cid akhrisanaysa tuuggaas warkiisana ma jirto cid uu war u sheegayana ma jirto dad baa la riyaaqsana arkaya hadaba social media ku qorqoraya xasan sheekh saasu yiri xasan sheekh saasu yiri xasan war waxaas waxba kama jiraan xasan sheekh warku sheegayo iyo warka uu ku hadlaayo iyo waxay uurkiisa ku jiraan lamay kala yihiin waxaana ficilkiisaana ku tusaaya ficilka uu ku dhaqmaayaa ku tusaya wuxuu ciidamada ula dagaalaya u baabiinayo u dalka inuu cadow uu gacan geliyo ayuu rabaa waana wuuna aad iyo aad walaasha iyada ma arkaysa way mahadsan tahay qadka waxaa si toosa ugu jira dhanka iyo carabaha walaal baana soo wacay hallow asalaamu calaykum waalaykum salaam maxaa kaaga baxaya su-aalaha dadweynaha madaxweynaha walaalow gacle waxa way sarar muuqda su-aal ka dhan ma tahay